waa maalin ka duwan maalmo badan oo Cabdi u soo joogay. Waxaa qalbigiisa ku kulmay dareemo kala duwan oo aan tiro lahayn: cabsi, farxad, werwer, walaac iyo wixii la mid ah. Xuseen oo tallaabada boobsiinaya ayaa hal mar hortiisa ka soo muuqday. Araggiisuna wuxuu dejiyey mowjadii kacsaneyd ee maskaxda Cabdi ka socotay. Markii la isnabdaadiyey cabaarna la sheekaystay, ayaa xagga golaha Cabdi loo soo dhaqaaqay. 2 koob oo shaah ah markii laga laacayna falanqayn iyo abaabul ayaa la galay, sidii ciidan duulaan magan. Cabdi ayaa wiil hoos uga yaraa telefoon u diray, una sheegay in adhaygii ka goosmay oo uu si degdeg ah ugu yimaado inta hadhay, si uu xaynta hallowday u baadigoobo. Hase yeeshee taasi waa qorshihii Xuseen. Yarkii la wacayna mid dhiga nugul ayuu ahaayey. Intaan laba tukaystayin ayuu golihii soo joogsaday, isagoo adeeg iyo toosh gudcurka dharaar u beddelaya sita. Waa nin reer magaala oo wax maqan iyo wax jooga ma kala saari karee. Tooshkan oo adhigii doon, ayuu Cabdi ku yidhi. Cabdina haye walaal, ee cadceeddu markay dhacdo xerada ku shub, dabna shido. Inaan hore u soo laaban waayo ayaa laga yaabay, ayuu kula dardaarmay. Kadibna Xuseen oo xagga galbeedka u dhaqaaqay, ku lug darsaday. Waa xilliga loo yaqaano gabaldhac, cilcilow, hiimse, maqaariib iyo wixii la mid ah. Geed ay gabadhu kula ballameen markay hawsha guriga iyo reerka kala agaasinto inay ugu timaado, ayay labadooduba ku jiraan. Nasiib darro, Cabdi taleefankiisii dabka ayaa ka dhacay. Wuxuu tarayaana ma jirto. Xuseen ayuu kiisii ka wacay, si uu uga wareysto halkay wax marayaan iyo intay soo jirto. Iyadoo intay adhiga wadda saartay cadayskii riyaha ka soo listay ku sida galaas, xagga ardaaga oo reerka intii ka fadhidana u soo tallaabsanaysa, ayay dareentay gariirka moobilka guntiga ugu jira. Inuu dhacayo ayay garatay. Kolkaasay aqalka gadaashiisa ula dhaqaaqday si aan loo maqal. Cabdi ayay filaysay, balse markay istiri qabo ayay aqoonsatay lambarka wacaya. Waa Xuseen. Waa ninka is hayeen ee ay ku ballameen inaanu dib u soo wicin, isaguna ka guddoomay. Tolow muxuu rabaa, ayay isweydiisay. Intay ka fikiraysay ayaa lambarkii go'ay. Haddana mar labaad ayaa lagu soo celiyey. Kolkaasay fahamtay inay waxsi yihiin. Maxaad rabtaa, ayay weydiisay markay ka qabatayba. Cabdi oo codkiisa xanaaq laga dhadhansanay ayaa yidhi, walaal, waa Cabdi. Iyadoo si fiican u garanaysa qofka la hadlay ayay ku jikaartay, Cabdigee? Oo wiilkaad ballansanaydeen, ayuu ugu helceliyey. Kolkaasay ku gantay weydiin hadduu war ka soo celin lahaa muran badan dhalin lahayd, taasoo ahayd, oo yaa ku yidhi lambarkan iga soo wac. Markaasuu ugu koobay, kaygii ayaa iga damay. Dabadeedna saaxiibkayga iga socda ayaan kiisa kaa soo wacay. Iyadoo iska dhowraysa in qof reerka ka mid ahay hadalkeeda maqlo, codkeedana hoos u dhigaysa, ayay tidhi, oo ma ninka kan leh baa kula socda? Cabdina haa, ayuu ugu jawaabay. Kolkaasay dumar waa lagu yaqaan ismacnayn aan naxay wehelina ku tidhi, waa sheeko kale, anigu ku imaan maayo mar haddii ninkaas kula socdo. Markaasuu sawaad iyo maslaxo galay. Fadlan ii ma uga caliso, ninkan maxaa kaa galay? Keliya anoo saaxiibkaya ayuu i caawinayaa, adiguna haddaad doonto ha la hadlin, ayuu ku yidhi. Waa hagaag, waan ku imanayaa, ee iga hor kaalay ninkaana ka soo durug, halkaasaynu iska raacaynaa, ayay tidhi. Cabaarna isuga, canjeero ayaan garaacayay, ayay u sii daba dhigtay. Cabdina saaxiibkii ayuu intii la wadaagay, isagoo aad moodo inuu buug ka akhrisanayo wuxuu leeyahay. Xuseenna wuxuu ku canaantay in laga fiicnaa inuu ka qariyo inay gabadha isku dhacsan yihiin. Haddana intuu wax kocday ayuu Xuseen ku yidhi, niyahow, gabadhii waxay tidhi in cabaar isuga. Cibaytiri ayaan inoo doonayaa, oo kii yaraa ayaan adhiga uga imi ka soo qaadanayaa, halkan sii joog. Inatiin hadday ku timaado wax walba si caadi ah ugu sheeg. Xuseen oo yaro walaacsan ayaa ku yidhi, saaxiib orod, soona dheereeya, aniga moobilkayga dabka uga sii dhacaya oo laskuma hadlayn karo. Waayahay, isagoo aan odhan ayuu taw yidhi, cagahana wax ka dayay, isagoo dhirta waaweyn ka baydhaya, kuwa yaryar ka dulboodaya, geedaha iyo dureentana jibaaxaya. Wuxuu gocay orod iyo taabac u kala bedelo lugahaba. Wuxuu soo gaadhay halkii uu socday. Dabadeedna kii yaraa oo moobil ku hadlaya, ardaagana galgalanaya, ayuu taleefankii ka booday oo baytarigii ka saaray, isagoo walaal iga raali noqo, waan u baahanahay, isku day inaad ka kaaftoonto, waqti badanna ma haye, jaaw. Sidii markii hore si ka daran ayuu u soo haaday, iyadoo xawaaraha uu ku socdo dartii shimbirihii kayntu dhex jaqaafayo saaraa kala yaaceen. Xuseen oo kaca fadhiisanaya, gacmuhuna madaxa u saaran yihiin, ayuu hal mar kaga nixiyey. Maxaad sheegtay? Arbaadaa ayaanu sheegnay, balkaaday, ayuu yidhi. Hee, maxaa dhacay? ayuu ku yidhi, isagoo ka walaacsan werwarka foolka Xuseen ka muuqda. Kolkaasuu Xuseen ma sugina
halgaaday weedho maqalkoodu dhibayo. Gabadhii way timi, markay ku weydayna way kaa weydiisay. Sidii wax u dhacayna waan u sheegay, ayuu yidhi. Hase yeeshee markuu adiga soo kaxaystay ayaan gartay inuu ninkaasi doonayo inuu waqtiga iga lumiyo oo uu igu ciyaaro, ayay tidhi. Kadibna way dhaqaaqday, iyadoo labadiinaba cay iyo habaar inoo miisaysa. Oo ma wacday? Ayuu weydiiyey. Haa, oo waa igu jartay. Yahoo ku celi, ayuu yidhi. Iska daa kaygana ka wacayay, ayuu Cabdi yidhi. Ma yaray inta jeer uu wacay, balse mar lagu jaro iyo mar lagu dhagaysto ayuu xaalkii noqday. Ugu dambeyntiina intay ka qabatay ayay ku tidhi, Waryaa, lambarkayga miyaad ila leedahay? War dambe ha isoo wicin. Kadibna waa lagu jaray. Intay boodhka iska jafeen ayay iyagoo quusa ka kaceen geedkay hoos fadhiyeen. Mid kastana halkuu gurigiisu ahaa afka saaray. Cabdi oo luudaya ayaa golihiisii gaadhay. Ardaaga ayuu isku tuuray, isagoo daal iyo yaab la ildaran. Wax kasta waxaa kaga daran juhdiga iyo tamartuu bixiyey si uu cawada gabadha ula baxo. Hase yeeshee Eebbe ma qorin, habeenkaasina ciilil iyo qarow ayuu ku dhaafay. Il iyo baal isma saarin. Aroortii markuu waagii baryay ayuu kii yaraa ee la joogay magaalada u diray, isaguna adhigiisii dabagalay. Xuseen oo ay ku kulmeen kuway isla yaqaaniin ayay talo iyo xal guda galeen si ay arrinta u furdaamiyaan. Canab iyadu waa warmood. Waxay aaminsan tahay in Cabdi wax walba ka siiyo maagu sameeyey oo iyada ka mahadsanaya. Waxay go'aansatay inay xiriirka u jarto, bidhaanteedana uusan dib dambe u arag. Dhanka kale, Faarax oo baadidoon ah ayaa la soo joogsaday Xuseen iyo Cabdi oo arrintoodu Canab dhaafi lahaday. Salaan iyo suuraysi guud markii laga soo gudbay ayuu weydiiyey, raggu muxuu sheegay? Kollay waan arkay in arrin culus meesha taal. Xuseen oo yaqaanay lugooyada Faarax inay wax ku darsadaan ka cagajiiraya ayaa hadalkii ugu soo kabay. Saaxiib, wax sii weyn maaha. Dooxii meel hebla oo xalay cir ku jiifsaday ayaan ku tashanaynay in reeraha loo rari karo iyo in kale. Faarax oo wejiga Cabdi wax walba ka akhrisaday ayaa yidhi, horta anigu ilmo yar ma ihi. Kor waayey laba wada indho ee ninkan hawl baa haysatee haddaad adigu Xuseen waxba ka qaban kari weyday, aniga laga yaabaa inaan wax u taro haga hor istaagin. Cabdi oo u riyaaqay hadalka saaxiibkii Faarax, kaalmadiisana u baahan ayaa yidhi, war waa runtaaye saaxiib, qoftii baan isfahmi weyne bal wax talo ah keen haddaad wax nagu dhaanto. Intuu usoo korxaadiyey wixii dhacay oo idil. Faarax oo iska dhigaya nin ka naxaya Cabdi inuu caawiyana doonaya ayaa yidhi, rag tala kama dhammaatee bal aniguna moogayga ha lay daayo. Qoftu labadiinna way ka didsan tahay, aniga ha la ii diro, anigaas soo shaafinaya. Waxaa shaydaanku laabteeda geliyeyna ka saaraya. Cabdi ayaa foolkiisa ka muujiyey inuu ku raacsan yahay, waxna uusan ka qabin. Siina raaciyey, waa dhan tahay. Xuseen sidaas maaha. Xuseen ayaa istaagay kuna yidhi, Cabdiyow, waxaad falayso iyo waxaad ku hadlaysaba waa laga fiirsaday, maad iska hubsatid. Ergooyinka qaar gargaarkooda waa la eeday. Cabdi ayaa ku dejiyey saaxiibkii, wax dhibi ma jiro. Arrintana Faarax baa kala tuuraya aynu ka war dhowrno. Waayahay ayuu yidhi, isagoo saluugsan sida wax u socdaan. Faarax wuxuu la mid yahay ninkii yidhi, meel aan rabay roob ma igu helay. Isagoo tallaabada boobsiinaya, taladiisuna u dhowaan tahay, ayuu ka soo boqolay raggii kale. Abbaara 3:00 galabnimo markay saacaddu ku taagnayd ayuu ku soo baxay Canab oo adhi la joogta meel aan gurigooda ka fogeyn. Salaan diiran intuu iska horreysay ayuu u daba dhigay, galab wanaagsan Canab, maxaad sheegtay? Waa nabad ayay tidhi. Isagoo isa soo gaabinaya, dhinacana ka soo fadhiisanaya geed ay meedhax ku soconaysa ayuu yidhi, weligay gabadh qurux badan oo caqli badan maan arag. Adiga ma jirtaa bay kula tahay. Iyadoo oo yaaban inuu iyada u duur xulayana fahansan ayay tidhi, maxaad ula jeedaa? Markaasuu yidhi, adigoo quruxdaas leh, ragga geyiga joogaana ay kugu wada riyoodaan. In carruur yaryar oo aan qiimahaaga garanayn kaa xaraabaystaan oo intay kula ballamaan haddana isku kaa turtuuraan sidii aad dhuumadaysi ciyaaraysaan miyay kula habboonta? Markaasay tidhi, war walaalow, waxaad ka hadlayso ilaa hadda ma fahmin. Kolkaasuu yidhi, naay dhegeyso, kii Cabdi oo halka rag shax kula ciyaaraya ayaa soo maray. Dee wuxuu kaa sheegaya markaan u adkaysan waayey waana sidhi, balyada ka soo hubso. Iyadoo labada dhagoodba taagan yihiin meel aanay filaynna laga soo maray ayay tidhi, hay, muxuu sheegay? Dee wuxuu lahaa, naagtaasaa i wareerisayo markaan khaati ka istaagina saaxiibkay baan u ballamiyey oo isagaan rabay inaan ku daro, balse waa nagu u fahantay oo way naga tagtay. Anna waxaan idhi, qoftaasi way ka qiiman way tahay qofta aad tilmaamayso. Markuu ii dhaartay
cidii garowdana aan waayey baan adiga ku soo aaday ee arrintaasi ma dhabbaa? Iyadoo indhaheeda ilma isku soo taagtay, cadho iyo ceeb isla socdana dareemaysa, ayay ka kacday geedkii, dhagahan ka furaystay hadalkii Faarax, isagoo kasii daba tanaagunayana wuxuu lahaa, naftaada dembi weyn baad ka gashay hadday arrintaasi jirto. Hadda kadib waa inaad ka fiirsato ciddaad la hadlayso. Ciyaar aan kugu sanbanaanayn inaad soo dhaweysatay ceeb bay kugu tahay. Mar salaadii maqrib soo dhowdahay ayuu Faarax meel aan xeer ariga ka fogeyn ugu yimi Cabdi. Markuu waraystana wuxuu ku yidhi, niyahow qofta armaa saaxiibkaa wax khalada ku sameeyey. Intaa yar wax sidan oo dhan looga xanaaqo ma ahay. Cabdi oo dareen galay ayaa yidhi, maxay ku tiri? Markaasuu yidhi, wartani mid rajale uma eka. Markii aan kugu soo hadal qaadayba bool baa dhaqaaqay, waana idiran gaadhiba. Markii dambena geedka igaga kacday. Cabdi ayaa tuuran galay. Shaydaankii Faarax ka weynaa ayaa si degdeg ah ula soo joogsaday, kadibna ku yidhi, miyaanan mar hore ku odhan maskan aad saaxiibka ka dhiganaysid ayaa gabadha kugu diray? Markaasuu yidhi, war saaxiib, bal waa yahay caawa ila soo hadal. Arrinta aynu gorfaynay. Faarax oo u eeg nin kubaddii shabaqii uu la gaadhay ku hubsaday ayaa hortiisa u dhaqaaqay, isagoo niyad iska leh, waxaa leeyahay sidaan rabay haddeeraad ku sugantay. Cabdi oo adhigii ka xaraystay, kadibna qadifadiisii ku dul dhacay, inuu shaah karsadana ka maagay, ilaa waa nin jacayl gubay, ayaa Xuseen la soo joogsaday. Markii cabaar la wada kaftamay, arrimihii caawna laga sheegay, ayaa Faaraxna soo dhacay. Markaasaa Cabdi aragtidii Faarax hadal wiilaaw ku soo xasuustay, kaas oo uu islahaa. Xuseen weydii, war saaxiib, Xuseenow, gabadhii habeenkii dhoweyd maxaa idin dhex maray? Waxbana ha iga qarin, ilaa waxna ay sidan oo dhan ugu duntay intaad ii sheegtay ka weyn. Xuseen oo dareemay in saaxiibkii Faarax ku muday irbadii naxriga, ayaa si cali lagu yidhi, warniyow, adigu ma wixii lagugu dhaho ayaad ila soo aadaysaa? Maxay tahay waxaad ku hadlayso? Teeda kale, sidaas ayaan saaxiibo ku nahay. Cabdi ayaa yidhi, isagoo Xuseen u eedeynaya sidii nin dembiga uu galay ku cadyahay. Haddaba waa maxay sababta ay aniga igu dudayso ilaa idinkaas hayay? Annagu ismaanu qaban. Markaasuu ugu jawaabay, isagoo xanaaqu weedhihiisa iyo wejigiisa ka muuqdo, war hawle ahow niyow, anaaba kaa khaldanaa waa Faaraxga soo galay. Arrin dambe oo aad leedahayna ha is soo gelin. Markaasuu kacay, isagoo aan dib u soo eegin, oo sida aar dhaawac u rimay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa tageen. Halkaas ayay isku seegeen labadii saaxiib ee dhib iyo dheef wada qaybsan jiray. Waxaa kala geeyna waa Ibliiskii oo muuq bini aadam intuu isu soo yeelay magaciisana Faarax ku sheegay. Halkaas ayay ku joogtaa qaybtii labaad, la soco qaybta saddexaad.